aad ninkaas albaabkaana kama aad ku kama furayo annagaaba nasta guriga soo dhex dhigana. maanta ninka jaban la maaganahay taan ku dhigo waa inuu ka sheekay horta bal muxuu iigu filaya waa kaase albaabkaasan saddex saacadood tagnaayeen dhidhidhi neerfis baan qaadaybe adigu aan maanta jaban la maaganay taan ku dhigo haduu dhagaa faraagelin way oday ka sheekay noqon weyde
horta jiroon anigu kula qoraya buugga iyagoo ku qasbanayo watan dee ilaahay kaa faday waxaad qoraysana maxaa tiri miyiga inaa badbaqa miyiga inaga jada ayalaha buuggeyga waxaan doonayaa inaan qoro imanka markaan kaa qorno waa kiigu horreeyey ka ugu horreeyun baa adag moogtay waxa ii hadhay 2019 afartan buug oo waliba sheeko xuma ood waliba ka bilowday miyiga inaan badbaxayno afartan buug baynu ku qoran 3 kun buug maya buugga ugu horreeya waxaan doonaya inaan ku qoro 2 islaamood inaan ku qoran doonaya 2 islaamood mid way lacag jecleed horta sayga dee islaam baan rabaa inaan ku qoro cuteeyo cala leeda cuteeyo cala kaama baqal caawa ka horow mo islaamti heerkay soo gaarsiisay baaniga cuteeyo cala allah cid ka nasabsan nolosheyda maan aakin cuteeyo cala bas hadda badbaxa lahayd ba adu amba madbaxa lahaa tan masuuli hal aad horti saantaas ahay waxaan rabaa inaan buugga ugu horeeyay iyada ka qoro markaa islaanta binu maagna dahab soo xubay may xariir dahab wanaagu ilaahay u dhaliyay qof lixba mar labada dunka looma soo saarayo nayaa wanaageedaan rabaa inaan saa u qoro oo soo xabi ma waxba kaasi na waxba kaasi noqday xayni maalin waxay ka siiyay dumar ka intaasaan dheeray dawa intaa dumarka intaa dheeray buug baan qoraya oo buuggaasi saamayn ha yeesho oo ummadda ilaahay ha ka sheekayso hadda wanaageeda qoramaan saamayn yeelanayn ilaa waa la wada ogiyna qof wanaagsanta adduunka oo dhan baa laga ogiibay buuggii baa inaga soconayno ilaa 2019 baa haday kii ugu horreeyay hadduu dhanaan noqdo boori noqdo waa mushkilad islaanta iska daana karanay islaanta ruteeyo cala ilaa kolley waa qof bini aadan waxbay ku xumayday xusuuso inay lahayd inay xusuuso adu ma inay ruteeyo cala lahayd xaaraan bay qatay mid iina iyo caya oo ilaahay ma jirto haba yaraa haba midba midba hadaba islaanta ruteeyo cala la yiraahdo buuggan horta waynu qoraynaa waxaanu qoraynaa caya baynu ugu goynay mabala haba cay mabala haba sa loogu qori ha hadaba waa in yaro salbeeb baynu gelin waa maxay ta buuggii ba aniga ma igu tiri buuggii raaqo naxta ninkaagi mana war ama gabadhi ku qabtay maaha daama kiiga qaado maxaa ku dhacay san wuxuu rabun baan doonaa inay wuxu dhacaan nayaah ila tali iyo buug baan qoraya iyo waxaan doonaa ku qoraya ma caqliga gashaa waaye bal adigu keen xalo maxaan ku qornaa buugga waxaad ku qoraysaa islaanta quteeyo cala la ilaaho islaanta in ma leyso ma hataba ila buug baynu iibinaynaaye innaga iyo aakhiradeena ilaahay baa xisaabin doona yeelkadeeda in yaroo ducaada baynu ku qorayna oo yacni buuggan lagu qaadaa buuggan da xabibi lagu iibsan dee kolle anigu waan u baahanahay baynan ima kon dumar bay intaa dheereen intaas ii dheero anu waxaan ahay afartan jir aan dahabkeeda la qiyaasi karin waxaan rabaa qiyaasato inay sii badato dahabkuyu sii batay iyo xoolu moogtay buuggayguna saamayn weyn reebo waxaa adninkaaga kashada ugu dirtay suuqa wareegaysa waa lacaga kama dhiligtid aan kuu tilmaamaye mar hadaa buuggaasi lagaa ibsa anigu le lacagna ma doonaada cashada ku kariya maya waxaan leeyan bad leeda adiguna waa caadi waa runtahay dhegeyso waxaad leedahay islaanta quteeyo cala la ilaaho furaashkeeda la wara furaashkeeda la wara maad fahmi sideedee maxaa laga wada fresh isku kaadidaa ilaahay maad ka baqanayn waad ilaahay maanu ku abuurano qof muslimna aad ahayn maxaad sa ama gaal baad maxaad hadaa buugga iyo qalinka kuu geeyay hadaad saamayn ba qoray oy marka waxaa san ku nalaa cuntay aniga abaal weyn bay gashay ma gabadha waxaa soo dhaliyay samaysay ee dadkay bartay ee xoolahayga ii baqay ayaa maanta waxaa ku sameeyay waxaan ugu abaal gudeen xaaraan bay ka taxaashaa kalile oo waxaan dhacay بسم الله الرحمن الرحيم نينكا غمانتا كادي كبلاوي بريد ولا مكان كلا تني لسه دحبه اسكو كان كاني انا قال ورانا سوي اسكو كان تشي تسو ولا كترون وسامتا انا نو بيدو كادي وار وحبا ميشو كوم هيسدي بل انا ودا عيد بوغل انا قرتو وحايسا انو رادنيو وحايا ما وحوم دي علي اما وحا شي دسون انا ولا قدا قربا سلاهاي شوف شوف قران لو مبا وحا لو باهين ادو محمود ما تكلكرني ma kala garan ma kala joogtay ma qoftaada tribuug baan qorayaa islaantaasi way wada wanaagsanayd oo weligeed ee ka baan rag baan tan ugu diyaar ma aad u joog waxaan u baahanahay laba nin oo ay qolahayaan islaanta oo waa soo colwayaan waxay doonaan bay ka sheegayaan ma oo soo adigu cayda dilo wadka ashaaf saasoo nimanka ku qorayaan ma
تاريخ بيلا قبل شقاق حبيبي حماقة كذي تاريخ بيلا قبل شقاق شقارة راح تشارد بشقارة خفيف بس نوعه ما أدري قارئ إسلامتك هو رئيس بشقارة تشارد وها لكن إذا أول ليش تقين ترى خفيف بنفسي يا كده قولوا ما منو الكتير اللي سانتو خفيف سكوبا ترى أقول ما هي أمس أمس بقول قريب أمس أمس أقول سامي حامو قبل جيت هيشة بقول تلو مية غير عبد بخ مية إلا قت شلا لو فهمي مية إلا قت شلا مية إلا عبد بخ عبد بخ معها مية إلا قت شلا أنا قلت تحب هذا إيه وحلا يبيه إلى مطبخ. بكرة يبيه. بكرة يبيه. اللي هنا دي مثلاً وقت سامي. وبوجا سنين مطبخ هسه. كتبنا وقت نايدة مصوايا كا. ما يا رب. ما يا رب. نبكر ما تقول بس بكرة شوي. ولا بيصير بيصير خصخة. أبو بكرة. يا كوسي خوري أنت. أنا لا أوسي شيرين. ما تقول كذي. وربا ما كتشنا تيجي. لا كمان بحديث كده. ورنا هو. ما لك شيء تيجي. بوجا كأسي المليونات بيكون هو كتشوفون السوهرين.